محدد أبو بكر صديق يا الخير مقالة عير جابوا يا مناسبة بلارن وقبتي كنت نرضي ودم استعلوم تشريع هذا الدين تسلم كا وحنا هالكاس يرضي ذا كقل إن كبسي محدد أسي لجو جدون سي شهادو يني يولي بأبا المرينا كلا دوان مناسبة دنا وكقب سنتي هول كم حد كاس يا وحكا سوق يب جلي ما يركدك مدا عير جابوا حل دبانو مسؤولين كترسم بهذا قرصور كعلماء الدين والدين ما ملك يا معلمين تم حد كاسي وقورينا وح هالكاس كهاد لي gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Sanaagahna gudoomiyaha guud ee labadaasi maxad jaamac Saalax Diiri iyo gudoomiyaha maxadka Alkhayr ku soo dhawaada xafladan aynu la wadaagayno ardayda ka qalin jirisay macaahida Abu Bakar iyo Alkhayr macadka Abu Bakar ee ina madax iyo macadka Alkhayr ee gabdhaha aad bay sharaf noogu tahay aanu noogu faraxsanahay dhamaantiin inaad naga soo qayb gashaan waqtigiin muhiimka ahaa aad noo horteen si aynu wax weeyaan dhalinyarada maanta farxadda ula wadaagno een waxaynuna waynuna u tahaniyadeynayna u ducaynayna u dardaarmayna kelimaadkiina inay maqlaan ayay aad iyo aad wax weeyaan een u doonayaan marka waxaan leenahay labada macad waxa ka qalin jabiyay marka la isu geeyo konton arday isla markaasna waxa weeyaan 3 sano ama qaar kood 4 sano ay soo dhiganayeen culuunta shariicada diinta islaamka isla markaasna maanta ay u diyaar yihiin inay marxalad jaamacadeed u gudbaan runtiina waxa ugu muhiimsan ee qof loo qabta waa waxa hawsha ugu adag ee la qabta waa qof bilaa aadana in la dhiso guri si yar oo fudud baa lagu dhisi karaa ama hawl lagu qaban karaa hase yeeshee qofka tarbiyadiisa iyo soo saaridiisu waa arrin aad u muhiim ah een taas ayaa waxa weeyaan macallimiinta iyo maamulka macaahidaasi ay in badan iska xil saareen ilaahayna waa ku guuleysiiyay konton arday oo qayb ay tahay dafcadii sagaalad qaybina ay tahay dafcadii een shanaad ayaa waxa weeyaan maanta idin hor fadhiya isla markaasna waxa weeyaan een umacadku ka badbaadiyay dhibaatooyin fara badan oo waxa weeyaan bulshadeena een aafeeyay haday tahay qaad haday tahay qabyaalad haday tahay tahriib haday tahay haday tahay waxa weeyaan inuu qofka cumrigiisa meel cidla ku dhameeyo intaasba way ka badbaadeen marka waxaan doonaynaa inaa u ducaysaan una dardaarantaan isla marka iyagana waxaan leenahay cilmigii albaabkiisa taagan tihiin ee hore uga sii wada oo hays oranina waxa weeyaan maanta ayaa cilmiga dhameeyseen cilmiga aad soo barateen ee waalidkii idinku soo dadaalay ee macallimiintii idinku soo dadaashay ee dadkiina iyo dalkiina idinku soo dadaalay hore u sii wada oo waxa weeyaan halkaa ha ku joojinina ayaan leenahay dhammaan marti sharafta waan salaamaynaa waxaan kaloo iyana kelmadda aan ku khatimay waxa weeyaan sidaas ayay mar walba macaahidaasi heegan ugu yihiin inay ubadkeena tarbiyadeeyaan dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq ku tarbiyadeeyaan marka waxaan leenahay ku soo dhawaada oo caruurta keena waliba iskuul hoose dhexana waanu idin furnay oo waxa weeyaan ubadkaasna si qiimo badan loogu tarbiyadeynayo soo dhawaada baan leenahay dhammaantiinba wasalaamu calaykum ardayda iyo marti sharafta ay nagala soo qayb gashay markaa xafladeena kolleyda runtii warbixintii shiikha dhameeyay macaahida marka waxaan ku darayaa macad Alkhayr markaas ayaan markaas ka hadli doonaa wuxuu macadku markaas bilowday oo la furay 2007-dii dafcada hadda ka baxday markaa waa dafcadii markaa shanaad ayay tahay macadku wuxuu markaa ka kooban yahay galaasyadiisu ilaa gelin hore waxa dhigta 2 galaas gelinka duhurkiina waxa dhigta ilaa 3 galaas badan asarkiina markaa waxa dhigta iyagana 3 galaas markaa waxa weeye markaas horumar aad iyo aad u qiimo badan ayuu markaa macadku sameeyay ardayda hadda ka baxdayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxay ahaayeen arday markaas aad u qiimo badan
oo markaa aad iyo aad u dadaalay dadaalkooda markaas aanay markaa ardaydu ugu feeneeyeen soo maray ahaayeen iyagana markaa intaas aan ugu shukriyeeyaa qaar kamid ardayda ka qalin jabisay maanta maxadka Abu Bakar Siddiq ayaa iyaguna halkaasii ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen maxadkaasi laalamin alhamdulillahi alladhi rafa'a min sha'ni alulama waja'alahum warasata alanbiya wassalatu wassalamu ala khatami an-nabiyyin wa muallim al-bashariyyati ajma'in amma ba'd ashab al-fadilati wal-ma'ali was-sa'ada mudir madrasatina al-fadil معلمين المحترمين أهل الشرف والأولياء الأمور المواقرين آبائي الكرام وأمهاتي العظيمات زملائي الخريجين أحييكم بأعظم تحية عرفتها البشرية تحية أهل الجنة أهديها إلى كل موجود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الضيوف الكرام إن تشريفكم حفلنا ومشاركتكم مناسبتنا لهو مما يزيد سعادتنا ويجعلنا محل القبض هذا وإنا لن نفتخر نحن طلاب دفعة ثامنة في معهدي أبي بكر والخير وأقول لكم أسالة عن نفسي والنيابة عن زملائي الخريجين أبناء وبنات مرحبا بكم ومرحبا بكم إلى مناسبة تخرج أبنائكم وبناتكم أيها الحضور الكرام نقف صفا واحدا ولنقل باللسان واحد إن الأولى وأول من نشكر ولا نشكر معه أحد سواه هو الله سبحانه جل في علاه ربنا ولك الحمد أنت أهل الثناء والمجد ثم لكل آباء والأمهات أيها الآباء وأيها الأمهات ها نحن حصادكم وثماركم نضجت بارك الله فيكم وأضال أعماركم وغفر الله لكم أيها المعلمين الأفاضل شكرنا لكم ودعاؤنا لكم لقد بذلتم في تعليم في سبيل تعليمنا الكثير والله لا يهدي والله لا يجزي والله لا يجازي بالكثير القليل أفلا يرضيكم أن يدعو لكم أهل السماء وأهل الأرض حتى الحيتان في البحر وحتى النملة في جحرها إخواني الخريجين أنتم نجوم في ساعتنا هذه بارك الله لي ولكم في هذا التخرج درجات سلم العلم اكتملت وأبوابه افتتحت فعلينا أن نكون المجدين في طلب العلم فالرأس مالنا علمنا وعدونا جهلنا مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعلون التد في التد والحرمان في الكسل فانصبت سيب عن قريب غاية الأمل واصبر على كل ما يأتي الزمان به صبر الحسام بك في الدارع البضل وجانب الحرص والأضماع تحظ بما ترجو من العز وتأيد في عجل ولا تكونا على ما فات ذا حزن ولا تذيل بما أوتيت ذا جذل واستشعري الحلم في كل الأمور ولا تسرع ببادرة يوما إلى رجلين وإن بليت بشخص لا خلاق له فكن كأنك لم تسمع ولم يقول ولا يغرك من يبدي بشاشته إليك خدعا فإن السم في العصر إذا أردت نجاحا أو بلوغا منا إن نوقف صوناتو حفدني إن وحن سلام يا دمان مدحدا قبلك هير دقمي هير قبل هير دقمي هير قبلبا وحن سلام يا والدينتا وحن سلام يا معلمينتا وحن سلام يا مرتي شرفت كلالك سوغوتيمي أدان كبقيقا عن بلابو وحويي
dunidan ilaahay simeel lagu socdaalaayo dacal kastaa tagtaba qoraxda keenaysa waxa ilaahay ku duldhiga diin aan ka hole diinlaawaha qooqaya kuma dakeeyeen waxa dunida loo deenayaa oo dirki waxa dunida loo deenayaa oo dikri ilaahay hadaan diin lagu hayn waa dabar go'aysaaye waxa baasaboor laga dhigtaa waa barasho diineed arday yahay ducaan in faradiinta kor u qaada hadeenina dadaalka waqtigu weyn dagayay waxa baasaboor laga dhigtaa waa barasho diineed hadaan diinta garab siino gogol dhigeyni waxa qabriga gulubkaaga bixiga gool iftiimaysa ninkiisa garansa waaya asaga waa la go'aysay guri baasiya waxa ku dhici gobada naareed guri baasiya waxa ku dhici gobada naareed gurigan ayuu joognay arligan waa gidaar marane waxba gabaguyaan ila gudbina waxan ku soo gaabshi waxba gabaguyaan ila gudbina waxan ku soo gaabshi guushiyo tanadu waxa dhaxtaal guri ilaahayd waxa baasaboor laga dhigtaa barasho diimeed kri ilaahe sidoo kale waxa halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay gudoomiyaha rafcaanka ee gobolka Sanaag waalidiin boqorro xubno ka socda wasaaradda waxbarashada iyo masuuliyiin kale inaysa dhamaan waxaan isku salaamayaa baad saxaafada dhamaan waxaan isku salaamayaa ee salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaanta askadib aan aad iyo aad ilaah baa u mahadle allah ay noo soo geliyay xafladdan qiimaha iyo qayaha leh ee sida fiican loo soo agaasimay ee inoo soo geliyay inaynu ka soo qayb galno inagoo nabad iyo caafimaad ba qabna mahad labaad waxa iska leh maamulka soo diyaariyay xafladdan ee ubadkay ku soo tabacayeen ku soo diyaariyay oo halkan maanta ku soo bandhigay iyo waalidiinta soo barbaariyay ubadka qalin jabinaya dhammaantood iyaguna way mahadsan yihiin dhalinyarada qalin jabinaysa kelmad un baan leeyahay waxa weeye markii koowaad baad ka baxdeen waxbarashada jidkuna wuu dheer yahay cilmiga iyo xoolahana cilmiga ayaa wanaagsan waxaa la yidhaahdaa xooluhu marka la bixiyo way nusqaamaan cilmiguna wuu tarmaa xooluhu kuma badbaadiyaan cilmigu wuu ku badbaadinayaa cilmigu hoggaan meel wanaagsan buu ku geeyaa xooluhu inta badan meel xun bay ku geeyaan waa lagu kibraa cilmigu isaga xoolaha sameeya marka inaad cilmiga sii kororsataan oo aad kusii dadaashaan ayaan idinku boorinayaa waxaan kaloo idinka digayaa waxyaalaha halaagay ummaddeenna ujaadku ka mid yahay inaad iska ogaataan ilaahay baa idinma keene oo aydan mid kale idinka leexan taasina waa mid aad waalidkiina anfacdaan insha allahu idinkuna is anfacdaan markaad waxbarashadiina dhammaysataan ha noqonina qaar culays ku noqda waalidkood iyo waddanka guud ahaan ee noqda qaar iyagu wax soo kordhiya oo soo siyaadiya oo wax abuura aad iyo aad maxadkani waxaan qiraynaa inuu yahay qoraxaa u soo baxay gobolka Sanaag ama magaalada Ceergaabo oo ku soo siyaadiyey waxbarasho diineed iyo midduna uu otayo iyo qiimo sare leh aad iyo aad ba ugu mahadsan yihiin iyaguna halkaas waxaan codsanay inooga sii kordhiyaan dhammaan aad baad u mahadsan tihiin waalidiinta hooyooyinka ardayda gaar ahaan ardayda ka qalin jabinaysa macadka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan sida fiican loo soo diyaariyey anigoo runtii ka wakiila gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag gaar ahaan naga soo codsaday inaan maxaa la yidhaahdaa madaxda iyo maxaa la yidhaahdaa ardayda qalin jabinaysa iyo macallimiintoodaba iyo waalidiinta dhammaan bulshada isugu imaanaysa maxaa la yidhaahdaa xafladda aan ka gaarsiiyo salaan aad iyo aad u qiimo badan tan way gudoomisan runtii muxuu ahaa xafladan aadka u qaaliga maanta anaga waxay noo tahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada guud ahaan ama bahda waxbarashadaba haddii la yidhaahdo maadiyan wa diiniyan mid aad iyo aad niyadeeda kor u qaadaysa ayay tahay waayo xafladahan oo kale kamay dhici jirin gobolka mana ay jiri jirin kuwa sida heerka sare u agaasiman inagoo maanta la tartamayna gobollada kale maxaa la yidhaahdaa jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waa mid aad u qaaliya waxaana jecel lahay ardada ka baxaysa macadka ama qalin jabinaysa maanta inay yihiin kuwii maanaa wadada u ahaa ama furaha u ahaa kuwa ka dambeeya oo aan filayo inuu yahay qalin jabintan
محل هذا معدك تيش تيشنات دانا خلدناين بس هو تيس ديداد ها سجالة ديشنات خليك هذا وحن ما أنت رنتي نيت ديدة أي آدي آد غفر حسن تهاي ما دام أن كم ده هاي بهذي وحبرش هذا كرنا يانا أقانتا يمحل إلى هذا أرضك قيمه سا يبريت إنه يهاي كي دل كان هاجي لها مستقبلك مركا أي جوابان أما وقت جودو لما عضو ده ذي إذا شوكت ما أنت رنتي وأكو يلود يارين أي بريتو أنا جابوا حن لولن شري واحدين ما ذحدي بريتو رنتي ما ذحدي ساس لولن شرين قلب قلب مركا سيفر إسلام حال إلى أرنتن وقلب قلب كذن بس أي لا ذهاي وحن نقول إسلام بريتو ما ذحدي بريتو وحوي يكون متشوكتان هذا الله هذا أرددك قال إن شبيني سمعتك أما كقال إن شبيسي وحوي دريق وأكو فرمي تدير بعض مريسا وحبرشدي ما ضمين وحبرشدا معها مد قبل سكو جريني سيد لكن وحوي مد كارد جيسا من مسكينة أو أون حريسنا يضط كيسة لكن معها مد كو جريني سكب وحوي إن أوراري سيد جرب كاجا برشدا هذا هدوش قيني سيد هدوتو المحوها أو هذا هكتيد أيلو بهيني هلا يهاي تدير بعض مريسا إلا أتك جاري. أو بعدين يهاي، إن النبضنا كقريب قاطان، هرمر كنا قريب قاطان، علم جفايدة ولا يهينا. إلهي بشر سبحانه وتعالى يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. إنما يخشى الله من عباده العلماء. علماء دي نوح ورنجرتي. كن عالما أو مستمع، كن عالما أو متعلما أو مستمعا. فلا تكون رابع فتهلك يعني واحد كلو قرن انسانين علماء هورورن جرتي من طلب العلم بغير كدين سيدركه اذا شاب الغراب ان انت كبعدي وان لدر دار ما يا عسيغا يمد دوينها مان صدي دن يا حرغا يا كهدليسي والد عاسيغا يو ان قفكو غرتو ان وادنت والد كابي هويتو نقدو ايا ليغ عسين ان كعليو taaso xaga daba ay ku jirto inaan inamada magaalada ka shaqeysta oo ugu xaragada badan oo gaari gacan ku shaqeysta casarkiina wuxuu dhigtaa diinta magribkiina wuxuu dhigtaa een bareefad guriyo ka dhistay yaani dan iyo xaraga qof inuu kala garto ayaa muhiim ah maansadan sabab waxay ahayd maalin maalmaha kamid aanu magaalada Hargeysa maraya horana waan u sheegay ayaa gabadh iyo hooyadeed oo tirsanaya ayaan ku soo baxan ku yiri hooyada maqal waxa ay ugu tiri gabadhii hooyadeed ma ahaatee may dhimato ka baad gabadhaasi waxa laga yaabaa inaanay wali tahriibin laakiin tahriib ay doonayso maansadani waxay tahay dadaal ardayga muujiyay duruustiisa oo idil dhalistiray suuqayba u ducaan kugu daldalaya dareenkayga gaaro deeqduna kugu laadanta waxaan salaamayaa dhamaan ba marti sharaf taah xafladda inaga soo qayb gashay oo ugu horeeyay gudoomiyaha degmada ardayda aan waxa weeyaan xafladan loo soo agaasimay labada maxad waxaan leeyahay ambaliyo aan ilmiga abarateena waxaan leeyahay ilaahay idinku anfaco aan inta ka dib aan aniga ku hadlaya kulliyadda shariicada afkeeda aan waxaan u sheegayaa dhalinyaradaas ama ardaydaas labada maxad ka qalin jabiyay in kulliyadu ay ku soo dhaweeyneyso قلب فرن يجمع فرن وها كلام هل كان كشيء جيا كل يدو هنا يبلغ قاضي يسوع أرضي ذا وصر هي لبضع وحوي معهد لبضع أرضي وصر هي ده وحبرشوا أول على أنا وقت قوكم من أوجي أنت سنكسوك بجبين يا الحمد لله الذي علم بالقلم ووهب الإنسان العقل وسائر النعم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين مركو هوري وحن سلامة السلام كو سلامة يا دمان مدحضة كسو قيب بشي حفلة دن إيوه داتك كلا والدين تا أرديد قلن شميني سلامة وحن لايه هاي waxaan ku salaamay salaanta salaam wax laa salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh en runtii hadal badan maanta ka waalid ahaan halkan en kama furna
waa maalin aan farxsanahay waxaan u leenahay anoo ku hadlay magaca waalidiinta een aabayaasha iyo hooyooyinkaba waxaan leeyahay een intii ku dadaashay ee wax baray ubadkayga waxaan leenahay jasaakum la khayr weyn ognahay cilmiga iyo cilmi laantu farqa u dhaxeeya een cibaadada sidii ognahay ilaahay wuxuu quraankiisa noo sheegay wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun een cibaadaduna ma timaado cilmi la'aan cilmiga cibaadadana cilmiga horeeya waxaan leenahay waad na sharafteen jasaakum la khayr siiba maamulka iyo macallimiintii muddada saddexda sanaa wax baraya ubadkayga waxaan leenahay waa mahadsantihiin een ubadkayga qalin jabeena waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo qalinkii waa diirateen maaha markii inuu ku dambeysay een sii wada waxbarashada sida uu sheegay een madaxii ka socday wasaaradda waxbarashada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabadhiina maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur ayaa halkaasii uga duceeyay ardaydii dhameystay culuumta shariicada ee diinta Islaamka suukan kanay meeshan khayrka qabta ayno suuro geliyay xafladda alxamdulillaah alxamdulillaah walaam marlabaadka waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaf sarqay suugu timi een Ceer Gaabo waxaan salaamayaa labada maxad madaxdooda iyo maamulkooda waxaan salaamayaa ardayda qarin jirishay iyo kuwan qarin jirinba waxaan salaamayaa saxaafadda culimada dhammaan hooyooyinka dadka sharaf salaalka isugu yimi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal badan ma yaallo meesha waa xafladdii ugu khayr badnayd xafladda isugu yimaado xaflad cibaado weeye xaflad diineed wey ilaahay waxaynu baryaynaa macallimiinta dadaashay ee labada macad ee ubadka waxbartay ilaahay dandigooda dhaafo miisaanka xasanaadkana ugu daro aynu rabbi weydiinaynaa waxaynu kaloo rabbi weydiinaynaa waalidiinta hooyooyinka iyo aabayaasha iyaguna ku dadaalay ee hawsha muddada saddex sanadood la soo jiifay iyo waxbarashadii ka sii horreysayba iyagana sidoo kale waxaanu leenahay dembigiina allah dhaafo miisaanka xasanaadkana allah idinku daro ubadkuna ubad khayr qaba allah inoo ka dhigo waxaan ku soo koobayaa kontonka arday ee waxbartay waxaa tiin indhihii magaalada waxaa tiin indhihii ubadka waxaa tiin indhihii dhallinyarada ayaa tiin ilaahay baa idinku hanuuniyey dadaalna waa laidinla sameeyey waalidiinta iyo macallimiintaba waxaan idinka codsanayaa oo idinku boorinayaa inadinaan khasaarayn ee halkaa ka sii wadaan inadinaan is odhan cilmigii waa idin dhammaaday waxbaa barateen iriddii baa taagantihiin weli ma dhowa hawlka ma daalay weli waa hogadii jaamacaddii baa idin hadhay jaamacadii kalaa idin hadhay waxbaradkii waa dheerhee dariiqu waxaan aada u rajaynayaa inaad noqotaan ubad khayr qaba oo anfaca macallimiintoodii waalidiinta dhammaan ummadda reer Ceer Gaabo dhammaan ummadda dalka ku nool kuwii anfacay inaad noqotaan oo hogaamisaan ayaan ilaahay ka baryayaa inaad noqotaan madaxdii berito ee mustaqbalka ayaan ilaahay idin weydiinaya sidaasaynu ku ballamaynaa waxaan rajaynayaa kontonkiinaasi konton kaloo lunsan ama boqol kaloo lunsan ayaa keeni kartaan oo miskiinba mid soo qaban karaa oo kuwa xabagta cabaya ama kuwa khariban ama kuwan diinta ogolayn soo maslaxdaan oo ay idin ku soo dartaan dariiqan khayrka qaba aa keentaan sidaasaan idinka rajaynayaa waxaan idinku ku soo khatimayaa waxaan ilaahay ka baryayaa kuwii dalka iyo dadkaba anfacay inaad noqotaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gunaanadkiina waxaa ardayda ka qalin jabisay labadaasi maxad la guddoonsiiyey shahaadooyin iyadoo sidoo kalena kuwii natiijada sare keenay la guddoonsiiyey hadyado kala duwan cabdiraxmaan axmed ilsartir magaalada Ceer Gaabo